shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa ka aragtay dhiibtay xiriirkii dowladda soomaaliya kala dhexeeyay dowladda kenya ayuub aadan xasan ayaa warkan inoo haya kenya waxaa aan heshiiska kenya waxaan u arkaa haddii markii meesha oo ku tagno heshiis markaasaas noo jira oo guusha ka qaadna ama naga qaado markaasaa qofka reeya oo qofka laga dambeynaa inta kale anigu ma aaminsan muqdisho waxa ay dib u soo celisay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda kenya taasna soomaaliya hore ay u jirtay sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan alcadaala sidoo kale warbaahinta kenya ayaa waxay aad u hadalhayaan arrintan in ay quseyso arrinta badda waxaana taasi ka dhiidhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed oo sheegay in arrintan aysan quseynin arrinta badda waxa uuna tilmaamay in arrintani ay tahay heshiis diblomaasiyadeed oo labada waddan keliya ay ka wada shaqaynayaan xagga nabadda iyo ganacsiga iyo horumarka labada dhinacba shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaynu weydiinay aarahadooda ku aadan sida ay u arkaan xiriirka dib loo soo celiyey ee u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda kenya oo awalba muddo jarnaa xiriirkaas oo kenya iyo soomaaliya u bilaawday waa bog cusub weeye awalba soomaaliya ma gardarreen waxaa gardarnaaya waa kenya kenya waxaa naga dhexeeya xiriir wey waxaa naga dhexeeya waa wixii qaxootigeena oo anta ka qaxay waxaa jooga waddankeedii dadka waa is aruuriyaa waxba ahsaan inoo sameeyeen laakiin ahsaankii way ku dhiileen ahsaankii ay sameeyeen waxay u beddeleen in dalkii dalkeena ay yidhaahdaan qaaraan leenahay baddii baan leeyahay inay yidhaahdaan waxyaalahaasa keenay haddii ay ka soo noqdeen in heshiis cusub la bilaabo oo soomaaliya iyo kenya ay hadda oo shacabkooda iyo dowladooda ay heshiyaan annagu aniga suldaan ahaan waa soo dhaweynaya aad iyo aad aan soo dhaweynayaa heshiiska hadduu dhinaca badda u yahay macnaha badda in laga gata hadii tahay anaga heshiiska kuma qanacsanin laakiin haddii xiriirkiisi dhinac kale ii tahay noo qanacsanaa daa dhalinyara soomaaliyana taas wallaahi kenya waxay macnaha dhows soomaliya baa leeshiina baddaas ay socotaan saafileyno laakiin aniga haddaa dhalinyara soomaaliyana waa diidannahay laakiin heshiiska dhinaca kale oo macnaha awalba macnaha jaada u maa jiray hawmaad wuxuu yahay laakiin aniga baddeena kama kaftano haddaa soomaalinaan hay horta arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo shacabka meesha ku nool iyo shacabka inta jooga waxaan nahay dal daris ah in heshiiyo waa tan loo baahan yahay marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaya heshiiska tahriir gareed lahaa nagi oo dowladda kenya dowladda soomaali waliba arinagayko eedan fayla oo waana heligii la falaa isaaku toosi waliba waa kenya markii aana firi waynii roogtay dhallinyaro soomaaliyeed oo weli meeli walbarasho joogan dhallinyaro soomaaliyeed oo ka ganacsadaan dalka kenya walibana eedan faylaha in hariirka labada dowladooda ilaali waayo daris wanaagga wal eedan faylow waagii horeba way lingooy arag hore dana shaksiyeedle lingooy hariirka soomaaliya iyo kenya hariir eedan weynayaa go-aanka dowladda ay qaadatay xiriirka diblomaasiye in dib loo soceyna aad ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka sababtoo ah waxaa waaye xiriir aad u wanaagsanaa naga dhexeeyo meesha waxaa waaye dad soomaaliyeeda ku nool kenya oo dhaqaale fiican ku hayso ka shaqeeya go-aankaas aada u soo dhaweynaya laakiin waxaan ka codsan lahaa dowladda maadaama ay xiriirkii dib u soo celisay inaanan diyaaraddii qaadka aan dib loo furin ay diyaaradaas uun keliyata ay naga xayiraan laakiin wixii kale oo diblomaasiyadeed oo wada shaqeyn ka dhexeyn karta dowladda oo soo dhaweynaynaa midda meesha taala waxay tahay marka hore dhaliil baa dad badan ay ka qabeen dhaliishiina hadda mataqaana ay sheeg kolleyba dowladda waxaa bilaabatay yacni in laisku soo dhowaado laisku fahmo ganacsigu mataqaana ii sheeg in laisla wadaago ma garataagey marka maasha allah waa bogaadinaa waxaan leeyahay horaha loo sii wado waxaan leeyahay intaas inka badan inayna sii dhex maraan aadan u jecelnaha insha allah anigu kolley raagayanka warramaamo marba in kenya la heshiiy raalli kamii ilaa xabad oo looga laayo maba ogoliba waan raagayanka qaaska eh xoogada ku joogtaa maasha bari kuma joogto kenya ma iskale dhulka anaka askale dhulka soomaaliya iskale kenya malahan xoogii ku joogtaa baryo hadda kuma joogto baryo etoobiya ceedanaa naga degan kenya ceedaa naga degan kuma joogaan baryo xoogada ku joogaan haddana aad iyo aad baan uga xumay xiliilka dib loogu soo celiyey because ay tahay kenya anagu ma rabni waxay haysataa waddanka iyaga qayb ka mid eedoo horu goosatay haddana baddayda nagu haysataa kenya waxaan rabna hadda noo samaysa haa haddii ay arrimaha soomaaliya faraa kala baxdo haddii ay walaaltinimo inay soomaaliya ay kula dhaqanto ay rabto diyaarowna laakiin haddii ay sideedii hore ku socoto oo dadka halka muqdisho ka taga wajeer lagu daadinaayo ma rabni wax walba dhammaanaya maxaa yeelay haddii madaxda dalka diblomaasiyiinta soo celisay annaga maadaama soomaali dhallinyarada soomaaliya ay ku nooshahay dalka kenya ganacsata aan leenahay
waxaa macnaa soo dhaweynaynaa in macnaa dalkan oo macnaa hor u socdo maana in gadaal loo celi doono ma jirto. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.